waxaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiya ayaa si weyn isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana isu soo baxa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliye ka tirsan xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiya ayaa goob fagaaraha kala hadlay bulshada isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Innaga kulmiya aan waxaan doonaynaa inaanu idin xasuusino, waa garanaysaane xisbiga kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushoo dhaartay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002 ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guul daraysta maaha, maantana soo guulaysan mayno. Xildhibaanada aynu dooranaynaa soo bixinayaan Ilaahay kuwii talada wanaagsan u waafajiyana ha inaga yeelo. Ilaahay xildhibaanadeennana aan waxaa ummaddu ay ku aamintay kuwii sideeda u qaata ee wataniyad iyo ikhlaas lancinimo la yimaada Ilaahay ha ka yeelo. Maanta anigu waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye sidii uu Cabdullaahi sheegay, waxay haystaan, waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 12 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay, waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu galay 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodi Jeexdiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa waa taageerayaashaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa musharaxiinta codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodi Jeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro 55% buu ahaa dalka. Maanta 65% waa inaynu ku guulaysano haddaynu xisbiga kulmiye nahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaa laydinka doonayaa anshaxa iyo maalmaha xisbiyada kale ay leeyihiin inaanu ka muuqan xisbiga kulmiye. Xisbiyada kalena waxaan u soo jeedinaynaa iyo komishanka doorashooyinkaba inaanay ogolaanin maalinta xisbi kale leeyahay xisbiga kale ee xafladaha qabsanaya. Ugu dambeyntii waxa bulshada la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay Soomaaliland Soomaaliland kulmiye kulmiye murashaxiinta kulmiye asoo baxaan murashaxiinta kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadeennu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baarnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aaminno taladeena, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaano dhammaantood, ma jiro mid dacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo guushu waxa weeye qofka bini'aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo uu idhaahdana hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900 Soomaaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya caqli iyo aqoon iyo karti baan ku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen xildhibaanna ku yihiin. Ereygan waa qof xildhibaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya. Walaalayaal, waxa qureha soo baxaya waxa weeye 18 May golayaasha la tagayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tagi karo, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa. Tiradeenna waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo kala talinaya. Golaha ka soo baxa la yidhaaha golaha tag, kama wadkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, karna waa
كاليه دم بحق دم وفرية وكيد كيسي ترضى كمالها قوشة كمالها وي وذليه حسب باو ولا دورتي ضد باو ولا دورتي ترى لو ولا ديبي نكري للويل يا مترو مركا وانو همبليرنا مرشحين تمانت اللي سويتا اقاي كو عاصمة دونا بحي نقونا يان وعاصمة دي أفر بقول عد بحياة كشر حد أفر تاب بقول با تطبيس دا كاي دي كان نحقامي كرين نحقامي صح اللي باندين نعاملين ما هدا مانتود صوتك كان نحقامي يا ماها مدعا يا مترين مزقول يسريا كصوبحا هوشو بوهان يكران والله يريا تهلو قادو قفنا يانو هدو تردري من إيو حلق الات قاضي سونا لان مكرا قول يسير سوما كانت كانت حزبية دا قرى كروان لمد إنه كلا قول يسير بين حزبية هدى من أول ودى قول يسيرنا هذا هو إنه ركات كارينا كوا سومالنا عبين ركات كارينا عالم كينو تسينا وحي أبا ياشين يا ياشين صوري سين إلا إيا إنجريسي كوي سانتا لسحي حذي كوي دراويشتا لضا هاي رضا غلامي كفريقا كوي علماء هاي شيخ بشير يلاها SNL إيا USB إيان UF رقي سود عياق وبنبادة كوي انقراب كاريادي سود عيان دمعي كوي نفتو دو هريا سنمي وسوهر قمو رنتي انتان لا وغينا تشارف شكو نمتي انتان لا عبرية خوصو نمتي انتان در حضو نمتي تعب كاي سو قرام بين رسينا كاسا قولي سنة يحز بيكرا قولي سنة يمجرا ما تبلتين وحوي مارين تبعوتك وين صوصا الرح لبانا دا كلمية وايو حزبية الوحي كدودي أنا أنا كاه وقام ورسالي أنا تلو ورسال كل مية ولا تجابي لا بحزب أو قرا ذلك صار حكومي حزب أذو بوها محمد حاتفرا عيال ما أساسي ويا رجل ما يه قام تيسو كم المري كلا بعضوا كل مية سينيا أساسي يا فقير يا رجل متعلمين رسول تجي رات كودي ما مقدا رات كودي ما نودا ما بدي كل مية لقول سيف الله ولا او اسوماري لاند او خورا او اعتراف لو قره كا غادا خورا عمرته ولا لودا خلاف غدا يريس عدغود اسك عريسا تاسا لبا غور لو دورتي او مر سدخاد لو دورا دورا او مانتنا ان له شعبي سومااليد ها او اودايان خليبانودا خليبانكا خليبانادا كورميا تاسا ودا حزبيا ترتميا waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doona waxaanu yeeli doona waa qaran leeliya labada xisbiya tartamaya mid soo labaatankii sano waa joogay maalinna ma guuleysan xisbiga labaadna waa la yiri lama tijaabin waxba muuqadan kulmiye wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmeteen 19 sano ahayd aanu 19 mucaadka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhameystiraynaa oo xilibanadana halka ka qaadayaan ma oranay waxaanu qaban doonaa waxaanu wadnaa horumar waxaanu wadnaa difaac qaran waxaan wadnaa wadooyin waxaan wadnaa dekedo la dhiso waxaan wadnaa biyo qabad waxaan kor u qaadnaa tacliinta liblaab waxaan wadnaa shaqo qarab soo nala qaban maysa shacabyo taasaynu wadayna waan yari doonaa ma hayaanu waan wadnaa waan u bilaawray ciyaal baa bilaabay siilaaya waday daahir riyala waday ana waan wadaa Soomaalidu ben horo wadayna waan u qaban doonaa mooji waxaad keenay doonto waxa ku soo gabagabeeyay maanta hawl badan baa inoo taala xisbiyada mucaaradka darato waxaan ku heshiinay maal dhawayto inay maalin noqoto fagaarayaasha maalna xisbiyada waxa bedelay xisbiga uu ciidba arintaa codka keenay oo yiri labada maalmood ma halka laga fagaarayaasha tago taana waa yareyna khamiista waa inoo fagaarayaasha kuwa wadi baan tagayna waxaan kuma la saarnahay maanta reer kulmiyo waxaan idinkan baaganahay codkiina inay aan la habsaamin inaad dadaalka gashaan inay soo baxaan mida aynu dooranay ee soo xilibanada gool walba ee inoo taagan inaynu codkeena ku soo saarno si dalka horo loogu sii wado qorbiro garin aad iyo aad waan mahadsantihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa ortaate ilaa maanta waa maalin xisbiyo koofiyada gudoomiyaha gashanayaa xisbiyada mucaaradka oo kaftamayna maanta shalay xisbiga uu cid baa hadlay oo wuxuu yiri dawladdu waa mid badawa oo madaxweyne bada waa u tariya badawnimadeeda waa ku faaraya badawnimada dhaqanka ay waru aan qaadna waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga uu cid anigu badawnimada abtiyaashay baan ka raaco war haysanaya xariirka saar telefishan ka istaar argeysa hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil
كهل لعكت هذا يد ذهب هذا جون سولو ينقل كات كن نوريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت لعكت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرف ضاع وحصوصار حنان كي بلشدة حير كنا إسلام يومان تكو حسلية لقال لعكت هذا ذهب شيل البنك إنترناشنال كفرو ذهب شيل البنك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو investment account. كحرا account كاغا دهب شيل بانك انترناشنال اذيق عصر جاه اي دهب اذيقو استعمال اي موبايل كاغا سمتل وحال اذيق اي دهب لعقو قدري كرتا account كاغا لعقنا لقاقا صودري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لغدقاق account كاغا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصر جاه 4G او حواريه سو اذو سرعي يكونا استعمال ميل كستا اي مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكارد كاغا سمتل اذيق عصر جاه الى سو هادلو وضمضا ادون كقرابضا دي اصحاب تادو اي كوغلا سو هادل كران عود صاف بها اي وليبا قيمة اذو جبان كو حرنو شركة دا حلكو دي دهبشيل جروب وحيا الله عقد قنيسا اي وحيا الله عقد ريسبا بلانتين و دهبشيل جروب